mudan yaa mari weeyin waxa weeye goobtan imika aan taaganahay waad arkaysaan markastaba waxa weeyaan koortagista ayaa daweynta ka fiican inta qashin kuu jira iyo cudurkuna kuu jira marka dhibta u weyn ina haystaa wax kale maaha waxa weeyaan gacmaha caafimaadkaagu gacmahaagu ku jira waxa weeyaan imika roobka wuu safeeyey ilaahay nadaafad buu ka dhigay wuu qaaday waad arkaysaan waxa weeyaan kuwa ugu daray waxa weeyaan imika waxaasoo baala laga soo saaraya cidda sidata waxa weeyaan waa qashin aynu inagu samaynayno marka waxaad arkaysaa kuwa waxaad arkaysaa kuwa waxa weeyaan haddii aynan wada ilaalin nadaafaddeennana waxa weeyaan qof keliya mas-uuliyaddeeda ma saara waxa weeyaan kan ku daadanaya wuu garanayaa waxa idinuu la yar sugo ka qashinka ka qaadaya haddii aan qashinka laga qaado inuu dacwad ka qaba ha noo soo sheego laakiin waa ayaan darro iyadoo mar walba la safaynayo laga shaqaynayo wax baabuur iminka maraya waad arkaysaan waxa weeyaan waa caasimaddii jamhuuriyadda somaliland caasimaddii aynu joogno markaa miyana ayaan darro ahayn ayaan darro in maalin kastaba waxaasoo kale aynu dhiganno oynu weliba eegno oon qofka aan lagu samaynin aan wax loo raacin waxa weyaan inuu ka wada dadaallo weeyaan matala marka qaarkood canaan waa la sameeyey oo qashinkii lama qaadin waa la qaaday daad baaba safeeyey oo meeshu way safaysanayd xalay tooloo dhan buu daayey saakay imika markaan imid waad arkaya qashinkan oo kale qof baa soo dhigay qofkan soo dhigay kama fogo meeshan oo kale haddii imika la raadiyo waan helaynaa liinta aad arkaysid weliba dad dan yara ma aha waxa weeyaan waa dadkaa ku jira meelahan fooqyadan ama guryahan agtoodoo kale waxaan ka codsanaynaa waxa weeyaan in aynu wada ilaalino oo caafimaadkeena ilaalino xilliga roobkaoo kale khatar fara badan buu keenaya biyahaas markay tagaan hadhow dooxay gelayaan marka in aynu ka taxadarro dooxa inayna gelin waxaa looga baahan yahay waxa weyaan kan inaynu ka ilaalino ayaa looga baahan yahay qashinka inaynu ka dayno ayay u fiican tahay qashinka inaynu ka qaadno ayay u fiican tahay marka waxaan jecelahay waxa weeyaan in aan ku baraarujino oon soo bandhigno war iminkaba dhulka nadiif buu ahaa inaan ka dayno oon ka qaadno qashinkaasi aan ka dayno waxaad iminka ku arkaysaa xagga hore oo kale markaan iminka tagno waxaad ku arkaysaa meelo kale oy ka jiraanba ayaa ku jira marka waxa weeyaan kan iyo kaa kaleba way kharibaysaa waxayna inaga kharibaysaa caafimaadkeenna iyo caasimaddeenna inaynu caasimad nahay waxa ku caddaynaya nadaafaddeenna markaynu kor u qaadno meel kale kama iman marka waxaan jecelahay iminka haddaad halkaa aragtid oo kale nadiif bay tahay waad iga arkaya sidaa u nadiifsan tahay waxa weeyaan laakiin waxa weyaan qashinkaa iminkaa la soo dhigay qaar baa soo dhigay sharcigiina iminka wuu yaallaa weliba waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan inaan markan dambe looga dul qaadani doonin oo ay dhici doonto sharciga in lagu qaado awel sharciga ayaan jiray sharcigiina maanta wuu jiraa sharcigaa lagu qaadi doonaa qashin dambe qofka ku soo daadiya ubadkiibaa tegaya waxaa laga inay ku ciyaari lahaayeen dhulkaasu nadiifa laakiin waxa weeyaan kuma ciyaari karaanoo qashin baynu ka wada dhignay marka inaynu ka ilaalino qashinka ka wada qaadno ayaa laynooga baahan yahay dhammaanteen